بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك سودوني دعالي ذكا جوكتان ومركلا ايو ايرو تي في وبرنامج قارة مانتا او اينو اغوطالا قلني اين اينو غيب وين اينو كوحوسنو كاقهضرنو كوتر ترسينو برشودة صوماليات مالنتا غيمها لي اللو يغانو كودة شلاي اما كودة لوليا كودة لوليا يغرادة يغيمها اللي دهاي ايان لو داقي دونا برشودة صوماليات ملك سودوني دعالي ذكا جوكتان. barnaamijka maanta waxaa igu martiya oo aan shaashada ku cusbeen ayro in mudane Cabdiraxmaan Shaam Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Shaam Qoryooley gudoomiye hore ee degmada Qoryooley sidoo kale mudane Hassan Yusuf Wal oo asagana ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Northampton gobolka Northamptonshire wadanka Ingiriiska sidoo kale mudane Cabdi Daahir Ahmed Islow oo ku magac dheer Qoryooley oo si degan magaalooyinka London ariga Ingiriiska akhyaarta soo dhaweyn kadib barnaamijka darka waxaan ku soo dhaweynayaa mudane Hassan Yusuf Wal. Su'aashayda koobaad ee barnaamijka aan ku furay waxay tahay maalinta 1 July ama 1 Luulyo maxay uga dhigan tahay ummada Soomaaliyeed, maxaase lagu xasuustaa? Soo dhawow. Bismillaah. Marka hore bahd Aire TV iyo Faisal waan ku salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa akhyaarta igala qayb galaysa barnaamijka iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed. Kowda Luulyo runtii horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin weyn oo xus iyo xusuus mudan. Maalintan waxay kulmisay saddex arrimood bay kulmisay. Markii xornimada ay heleen goboladii koonfurta ee Soomaaliya, Israacii koonfur iyo waqooyi, gobolada waqooyi iyo koonfur, iyo dhalashadii wixii la oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya xilli ay Afrikada inteeda badan ay ku jirtay gacantii gumaystaha. Marka waa maalin weyn oo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waayuhu kala wacane waxaynu u dabaaldegaynaa xilli waxyaalo badan oo aasaaska ay naga qariban yihiin. Runtii waxa weeye waa arrin muhiima in la dabaaldego. Laakiin dabaaldego iyo arrinta xusidaas ma aha oo keliya inay noqoto damaashaad iyo wax yaroo ma aragtay marka iyada ah. Waxa weeye sida dhaqaaleyahankii la oran jiray Amartya Sen uu yiri kelmaddii u baxsho liyada waxa afqalaad ugu yeeda unfreedoms oo ah gumaystaha ma aha keliya dadka oo xurriyadda dhaqdhaqaaqa iyo laga qaada ma aha. Waxa weeye xurriyad la'aantu waxaa ka mid ah gaajada, cudurka, horumar la'aanta, aniguna waxaan dhahaa qabyaaladda, qabla'aanta, qaska, quud-la'aanta iyo qara-la'aantu waxa weeye waa waxyaala ina ragaadiya weeye. Marka xilligan waxay ahayd xilli aynu ku samayno oo aynu isweydiino su'aalo badan aynu isweydiino oo ay ka mid tahay oo su'aasha ugu muhiimsan oo ay tahay maxay ahaayeen himilooyinkii halyeeyadii u huray naftooda halgankii reeryada laysaga qaadayay gumaystaha. Su'aashaas ayaa waxaa mudan inaan maanta isweydiino. Marka waxa weeye walaal, sida kale hadaan fiirino, maalinta waa maalin weyn weeye oo dadku inay dabaashaadaan u baahan, laakiin isla markaana aynu si guda qodan isku weydiino su'aashan soo sheegay iyo mid lamid ah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay mudane Xasan. Imika la xusuu dhimanayaa gudoomiye Shaam Qoryooley. Gudoomiye, isla su'aashaasi qiimaha maalinta ay leedahay ee ummadda Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay iyo waxyaabaha lagu xasuusto. Soo dhawow. Bismillah, alxamdulillah. Walaalkay Cabdi Daahir iyo walaalkay Xasan Yuusuf labadiina iyo adiga Faisal Aabo waa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan. Run ahaantii waa maalin qiimo badan, waa maalin qof kastoo Soomaaliyeed ku weyn. Waxay ahayd maanta 61 sano kadib inaan ahaano dowladaha ugu qanisan, ugu horumarsan ee adduunka maanta ku yaalla inaan noqono ayaan jeclaan lahayn. Run ahaantii 1 July marka aad fiirisid waxaan haminaynay ama aabayaasheenna awooyaasheen ay haminayeen, waxaan aad ugu xumahay maanta
ano nin dhalinyaro ah oo wadanka uu ka soo shaqeeyay laakiin maanta qurbaha joogo in marxaladda 61 sano ka hor aan taagnayn mid aad ugu hooseysa maanta inaan taagannahay horta aadan ugu xumahay ummadda soomaaliyeed iyo jiilka hadda jira intaba waa ugu taxsiyeynaa markaan soo noqdo xornimada soomaaliyeed marka laga hadlayo dad soomaaliyeeda keenay taariikhda soomaaliyeedna siyaabo kala duwan oo maxaa la yiraahdaa nin walba dhan uu ka fiiriyey ayaa loo qoray dadka waxay aad iyo aad ay u sheegsheegaan ururka weyn ee soomaaliyeed ee s y l laakiin annagu ama aniga waxaan aaminsanahay inay ka baaxadweyn tahay arrintaas xornimada soomaaliyeed iyo dagaalankeeda waa ay ka horreysay s y l s y l waxaa la aasaasay xilli kontomaadkii ama 46 meelahaas halganka waa uu kusii horreeyey dad soomaaliyeed culummo iyo caamo iyo dhallinyaro iyo gabdhale ayaa dhiiggooda iyo maalkooda iyo hantidooda usoo huray marka maanta waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara u xuso sheekh xasan barsane inaan si gaara u xuso halgankii sheekh baraaka inaan si gaara u xuso nasiib buundo inaan si gaara u xuso halyeeyadii ku dhintay lafoole inaan si gaara u xuso dadkii soomaaliyeed ee marko ilaa baraaba ka dagaalamayay gaar ahaan beesha biimaalo iyadu xeebta marka in muddo ah kula tacaalaysay gumaystaha waxaan sidoo kale aan dhihi karaa in maanta la xuso ay tahay qof kasta oo soomaaliyeed oo maalkiisa waqtigiisa ku dhumiyey xilligaas si soomaaliya ay maxaa la yiraahdaa loo badbaadiyo dad ahaan iyo dal ahaan iyo diin ahaan intaba markaan kusoo noqdo s y l ayay dadka soomaaliyeed aad u yaqaaniin aadaa loo buunbuuniyey haddana saas ay tahay xaqooda lama siiyo lama sheego cidda aasaastay lama sheego maxaa la yiraahdaa sida ay ku imaatay waxaan samaynaa keliya wax duuduuban ubaxyaan soo qaadanaa calamo ayaan soo qaadanaa dadka soomaaliyeed ayaan ku boorinaa maalinta xornimada keliya ma arko nin madax ah wasiir ah ama dowlad ah ka sheekeynayo si bersonali ah sida taariikhdii shaqaawuddiin sida cali barduure sida maxaa la yiraahdaa yaasiin xaaji cusmaan sida maxamed cusmaan baarbe sida maxamed faarax hilowle sida sayidiina xirsi nuur maxamed cali nuur daahir xaaji cusmaan xaaji maxamed xuseen khaliif huudow macalin cusmaan geedi raage dheere xaaji dheere maxamed cabdalla xayeysi iyo cali xasan maxamed oo cali barduure oo runtii anigaba aan arkay oo ilaahay imakansiiyey inaan horyooley ku arko kulley walaalkay cabdidaahirna sidoo kale aan filaa marka qof kastoo soomaaliyeed ayaa mudan in magacyadooda iyo taariikhdooda iyo deegaanadooda gaar ahaan annaga reer shabeellada hoose waxaan kasoo jeednaa oo nasiib u yeelanay dadkii aasaasay oo sheekh cabduqaadir shaqaawuddiin uu ka mid yahay oo reer baraawa ah reer shabeellada hoose ah iyo in kaloo ayagana ku jirta s y l waxaa intaa sii dheer oo ummadda soomaaliyeed ay xafiraan ama maxaa la yiraahdaa si un ay u dafiraan ururkii weynaa s y l isagu maxaa la yiraahdaa si un ugu horreeyey halgan ahaan iyo qaab ahaan laakiin la tahmiishiyey oo aan ka wado halgankiisa la dayciyey oo ay ka mid tahay ururkii siyaasadeed ee weynaa ee xisbiya oo dadku beel ahaan ay maxaa la yiraahdaa ay ku shabadeeyeen laakiin taasoo muujinaysa inuu ahaa urur weyn oo u dagaalamayay xorriyadda soomaaliya fikraddii 1940-kii ay wadeen in dadka soomaaliyeed maanta ay ku baraarugeen in si federaalism la ysku xukumo qof walba deegaankiisa uu xukumo iyadoo magacii soomaaliyeed iyo degnimadii la ilaalinayo maanta ma aysan dhici lahayn haddii xilligaas fikradaha siyaasadeed ee fiican oo haliyey ustaad cusmaan loo dilay dadka soomaaliyeed ay fahmi lahaayeen maanta ma aysan dhacdeen in calamo badan oo qabiila la sameeyo xilligaasna hadafkoodu wuxuu ahaa in soomaaliya dhan ay noqoto central somalia iyo southern somalia iyo somaliland inay noqoto saddex maamul oo maxaa la yiraahdaa dowlad federaal oo adag hoos imaata dadkii soomaaliyeed ee kalena meeshaas ku raadiya sida qof walbo soomaaliyeed hadafkiisa uu ahaa marka waxaan xusayaa cid kasta oo dhiiggeeda noo hurtay culummadii iyo caamadii iyo qof kasta oo soomaaliyeed waxaana jeclahay dadka madaxda soomaaliyeed ee maanta joogta ama berri imaanaysa inay ku baraarugaan maxaa la yiraahdaa taariikhihii la qariyey ay dib u faagaan
sida in Faisal Abrone walaalkay aan ugu mahadcelinayo mar walba inuu taariikhaha diirada saaro in xub badan uu inuu ka helo isku dayo waa ku amaana in sidaas oo kale TV-yada Soomaaliyeed madaxda Soomaaliyeed ay ku dhiraadaan inay soo qaataan qof walba oo Soomaaliyeed maalin dhigis u bixiyo naga daayaan taariikhaha beenta ah oo maxaa la yiraahdaa heesaha iyo ruuhaada oo maxaa la yiraahdaa dhalanteedka ah ee dad Soomaaliyeed lagu bumbuulinayo inay naga daayaan waxa talaha in dadkii saxda ahaa ee halgamay in la sheegana waa maxaa la yiraahdaa waa ku boorin lahaa waxaan ku celinaa aadan ugu xumahay 61 sano kadib maanta inaan haysanin dowlad inaan haysanin amni waddankeena uusan lahayn madaxweyne hal ah oo waddanka dhan maamula aan leenahay madaxweyneyaal oo aan leenahay calamo kala duwan oo qabiil ah aan ku taamayno federaal aan adduunka laga aqoonin sistemka Soomaalida iyo maxaa la yiraahdaa adduunweynaha meelna ugu qorneyn ayaan maanta aad ugu xumahay inaan u dabaaldegayno 61 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii Soomaaliya ee xornimada ka qaadatay gumaysi iyo cadaa iyo kuwii la jiray intaba aad iyo aad baad umahadsantahay waxaan kugu soo noqon doonaa mudane Cabdi Daahir soo dhawow soo dhawow darka Faisal waa mahadsantahay walaalkay Shamsham iyo Xasan dhammaantiin waan isalaamayaa maanta waa maalin oo taariikh ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u tahay maalin oo weyn oo la qadariyo laakiin waxay dhibaato ay ka taagan tahay iyadoo maanta ay tahay maalintii taariikhda ay Soomaalida ay ku weyntahay 26 iyo 1 July haddana waxaa dhacday dhalinyaradii oo u soo dagaaltantay SYL ayaan qabaa in oo laga galay godob in laga galay ayaan aaminsanahay sababto ay waxa waayay dadkii dhiiggii u soo huray ummadda Soomaaliyeed in ay maanta ay noqdaan kuwo sababihii ay dhiiggii u daadiyeen in maanta miraheeda si qaldan aan u guraneyno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta jiilka hadda joogaan haddana dhibaato waxay ka taagan tahay sida aan u dabaaldegeyno horta ama u weyneynayno maalinta xorriyadda in ay tahay wada oo khaldan sababta waxa waayay qaabkaasi su'aashaasi way inoogu jirtaa sida loo agaasimo waan u imanaynaa hadda waxaan dul taaganahay maalintan iyo qiimaha ay leedahay iyo maalintan waxa waayay waa maalin qiimo weyn ay leedahay ayna tahay qof walba oo Soomaali in ay ku weyntahay qalbadiisa waxa waay haddii ay dhalinyaradaas aysan u istaagi lahaynin oo ka dhidhin lahaynin gumaysaha xilligaas uu jira ayaan waxaan qabaa in qofka Soomaaliga inuu weyneeyo laakiin taas waxaan aan ka sugayaa jawaabtaada labaad ay imaanayso waxayna u egtahay dhammaanteeni in aan isku wada dhownahayn fikradaheen aan ka aaminsannahay maalintan oo 1 July ama 26 July sida ay dadka Soomaaliyeed u weyneynayaan marka midda kale waxay tahay waxaan rabaa inaan ka fiirino xagga dhaqaalaha oo maanta oo 26 July lacag oo gaaraysa 1 million ayaa lagu kharash gareeyay oo dollarka ah lacagahan oo dabaaldega keliya ay tahay in ay ku wanaagsan tahay iyo inaysan ku wanaagsanayn doodeeda gadaal ayaan ka sheegi doonaa hadduu ilaahay idmo adanku uu soo celiya aad baad umahadsantahay sida qiimaha leh aad u soo afmeertay su-aasheena labaad runtii ayaan u geli gedeg doonaa su-aasheena labaad waxay leedahay qaabka loo agaasimo loo maareeyo ama loo maamulo maalmaha xorriyadda 26 juun iyo 1 luulyo iyo 27 juun oo iyadana maalinta jamhuuriyadda Jabuuti ee xorriyadda qaadatay sida taariikhdu xusayso soomaalidu waxay u asteysay 28 juun in soomaali galbeed maalinteeda loo asteeyo 29 NFD loo asteeyo laakiin ma dhicin welina ma hayna taa su-aasheedu marka waxay tahay qaabka loo agaasimo maalmahaasi waxaa la soo sheegay halyeeyo badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan xorriyadda marka laga hadlayo ama goobnimadu waxa weeyaan waxay ka dhacday Jabuuti waxay ka dhacday Waqooyi waxay ka dhacday Soomaali Galbeed waxay ka dhacday NFD Koonfur inta badan waxaa la xusaa Shaam Qoryeeli waa ka hadlay kuma xaqiiqo kuma noqonayo SYL baa la xusaa laakiin kuwa ka sii horreeya oo fara badanna way jiraan marka agaasinkaasi ayaanu doonaynaa inaan Xasan wax ka weydiiyo ma tahay sidii dhabta ahayd ee ay ahayd in muwaadiniintaasi xaqooga loo siiyo laga sheekeeyo taariikhdooda deegaankooga ciyaaraha dhaqanka oo deegaankaasi waxyaabihii ay ku taamayeen aragtidoodii sidee ahayd soomaalinimadooda heerkay gaarsiisaneed
kusoo dhawow. Walaal waxa weeye horta waxa la yiraahdo soo martada ama sooyaalku waxa uu muhiim u yahay in uu awood inoo siiyaan aan ku garanno aanu ku fahanno joogtada ama waxa maanta dhacaya. Markii waxa maanta dhacaya aynu maareyno oo aynu iyaduna aynu darasno, waxaynu u diyaar garoobaynaa soo maqatada, micnihii wax nagu soo maqan soo maqantada wax nagu soo maqan ama waxa imanaya. Walaal waxa weeye marka arinta loo xusayo, horta xusku waxa weeye waa kow, waa duco weeye in loo duceeyo dadkaas inoo soo halgamay. Labo, inaynu cashar ka baranno wixii dhacay, siduu saaxiibkay sheegayna waa run, waa in laga run sheegaa taariikhda. Dadku intooda badan waa run oo waxaa diiradda la saaraa halgankii dhowaa ee SYL yaa diiradda la saaraa, laakiin dhaqdhaqaaqa xornimo doonka iyo kala dagaalanka gumaystuhu wuxuu lahaa taariikh fog ayuu leeyahay. Oo taariikhdiisa dhexe marka la fiiriyo waa horaantii qarnigii 20aad iyo xilligii sayidka, ka hor waa lasoo dagaalamay oo waddanka markii Portugiisku uu kusoo duulay u qabsaday 1500 qarnigii 15aad qarnigii 16aad waxa weeye Axmed Guray baa la dagaalamay. Saasi ka horreysay isku dayo badan baa jiray, dadaalo badan baa jiray. Waxaa jirta taariikh fog oo siduu saaxiibkay sheegay dad badan ay leeyihiin, dad badan oo waxaa jira xataa SYL laftirkeeda soo halgabay baa jira oo aan magacyadooda inta badan la sheegin oo aan la xusin. Haddii la xusana dee la iska sheego un. Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa xiise iyo xoorba away guraan. Waxa weeye hadda haddii xoogaa yar la dabaaldego oo dee heese la qaado oo maaragtay yacni haddana lagu laabto calamada yaryaraa iyo wixii aanu jeebka kala soo baxaynay, waxa weeye wax macnaha ay inoogu fadhido lama arko durbaankan iyo dabaaldegaan. Marka arigu doodeedu waxa weeye agaasinku waa inuu noqdaa wiiggaas la yiri waa wiiggii dabaaldega xorriyadda, waa inuu noqdaa wiig naqdi laga sameeyo, dood la abuuro, la yiraahdo su-aashan sheegayo kale oo inaan isweydiino himilooyinkii halyeeyadii nafta inoo huray maxay ahaayeen. Kow, in la isweydiiyo ma ahayn muxuuayeeta in maanta Soomaaliland ay goori istaagan tahay oo leedahay anugu gooni baan u go'ayaa. Ma aha in ma aragtay federalism ama federation ku dhisan qabiil maanta aynu wax ku qaybsanayno. Ma aha inaynu system guracan oo la yiraahdo 4.5 inaynu maantaeto ku awood qaybsanayno. Waxyaalahan sheegay oo aasaaska oo inaga qariban ayaa arintaa ka mid ah. Waxaa kaloo jirta oo aan leeyahay waxa weeye arintan sheegay oo kale oo ah gumaysiga. Gumaysigu ma aha kaliya in xorriyadda lagaa qaado dhaqdhaqaaqa iyo muxuu ahayta ismaamulka iyo ayka talinta, ma aha waxa weeye dhaqaale xumada, gaajada, horumar la'aanta. Waxaan awoodi weynay inaanu isku raacno inaan annaga keligeen doorasho qabsanno. Waxa weeye marka waxyaalahaas marka isku soo xoorisid waxa weeye agaasinku anigu kuma qanacsanay in dee maaragtay dubaan la garaaco la hayso. Oo way fiican tahay dadka in la dhiirigeliyo, dhiirigelintu waa wax wanaagsan weeye, lagu dhiirigeliyo wadaniyadda iyo calanka iyo waa wax muhiima weye, laakiin waxaas waa inaysan noqon wax un maaragtay dhalanteeda. Hadday dhalanteed noqoto waxa weeye sidaan sheegayo xisihii iyo xoortii bay noqonayaano berri markii hadda maanta dabaaldegii markuu dhammaado waxaa lagu laabanaya nin walbaba wixiisiiba lasoo baxaya. Marka waxaan soo jeedin lahaa oon dhihi lahaa waxa weye waxaad ficnaan lahayd jaamacadaha golayaasha laisugu yimaado aqoonta muxuu ayeeto meelaha doodaha laga sameeyo telefishinada muxuu ayeeto xarumaha muxuu ayeeto kala duwan ee akademiyooyinka iyo culummada diinta, waa in dood laga sameeyaa. War Soomaaliyey 61 sano kadib baanu hadda yaanu dabaaldegaynaa, maxay tahay ujeedkanow? Anugu marka waxa weeye waxyaalahaas ayay ahayd in la isweydiiyo. Arrinta kale uu saaxiibkay sheegay oo dhaqaalaha ku saabsanna dhowr jeer hore ayaan wax ka qoray oon ka hadlay. Waxa weeye anugu xilligan anagoo ku jirna ma mudna lacag intaa la'eg oo tiro badan in damaashaad lagu bixiyo, anugu waan ka soo horjeedaa. aad baad umaadsantaa xasan. Mudane shaam qoryoley, isla su-aashaasi haddii laga hadlayo gobonnimada runtii la doonayana in waddanka iyo dadka iyo da'yarta laga dhaadhiciyo wixii lasoo maray xaaladda taagan iyo waxa la filayo,
ma waxay haboon tahay in hal habeen ama hal saac ama dhowr saacadood agaasinka iyo maareynta la wado, mise inta dabaadkaasi sida uu sheegay mudane xasan tv-yada iyo falanqeeyayaasha iyo bulshada soomaaliyeed iyo dal iyo dibadba ay dareenka wiigaasi ama asbuucaasi uu jiro? Soo dhawow. Horta idinka oo mahadsan, walaalaheen u mahad celinaya mar kale. Waxaan aaminsanahay aniga problemka hadda aan ka hadlayno waa problem la dhashay maalintii xubnimada la qaatay iyo 10 sano ka horreeyey. Habka maanta aan adeegsano xafladaha, habka aan u qabsano kulli waa koobi waaye oo dadka gumaystaha ahaa ee tababarayay maxaa la yirahdaa ama tababartay dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa horta aabihii hooyo u ah habka loo agaasimayo. Waxaad ka dareemi kartaa qof dhintay marka la xusaayo, anaga dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay, caadaan leenahay in qofka qur-aan loo akhriyo, maxaa la yiraahdaa in diin loo akhriyo, la duceysto culummadii ilmihii kutaableyda ahaa, qur-aan akhriyo la yiraahdo, loo duceeyo, fantasiyadan ay qayb ka ahaadaan cid walba. Markaas kadib annaga wixii gumaystihii gaar ahaan talyaanigu noogu tagay ayaa waxay ahayd in habeen casho la samaysto, rag madax ah oo dhergan inay sii dhergaan, hantidii qaranka lagu bixiyo, xaflado iyo muusig iyo maxaa la yiraahdaa kooxo lasoo kireeyo, oo laysku tusaayo weli in ayagu ay markaasi ay waddanka wax u yihiin ama SWL lamid yihiin. Dhaqanxumada maanta jirta waxaa ka mid ah in ragga madaxweyneyaasha maanta jooga qaarkood inay isku soo sawirayaan SYL 13-kii ahaa inay 14 isaga dhigayaan ayaa ka mid ah ummadda lagu qaldaayo. Marka habka ay u socoto iyo qaabka loo agaasimayo waxaad ka dareemi kartaa waxyaabaha social media ka dhacayo oo qof kasta Soomaaliyeed uu leeyahay. War naga daaya beenbeentan iyo hada naga daaya berri markay 1 Luulyo laga gudbo oo 2 Luulyo la gaaro sheekadeena horaan kusoo naqanayna ayay dadka ku maadeysanayaan. Marka aniga mar walba waxaan qabaa in dadka Soomaaliyeed ay si dhab isu warsadaan. Warorta annaga xurnimo ma qaadanay aan isweydiino, haddii aan xurnimo qaadanay xaggey wax noogu halaabeen 9 sano oo dimuqraadiga ahaa oo musuqmaasuqa lagu sheegay miyaha, ma 21 sano maxaa la yiraahdaa dowladnimadii iyo dastuurkii qaanuunkii Soomaaliya la xoogamiyaa, ma 30 sano oo annaga maxaa la yiraahdaa isdilka diinku dirirka burcadnimada burcadbadeednimada argagixisnimada iyo qaxa iyo maxaa la yiraahdaa qixinta ummadda Soomaaliyeed diinkooda miyaan aan ku dhaqanaa. Marka inaan wax iswarsano horta annaga bal xaggeen ka joognaa xurnimadaas maanta? Haddii shalay lala dagaalamayo nin gumaysta cad ah, ma ninkaas gumaystaha ah iyo maanta wax socda maxay ku kala duwan yihiin? Maanta baddeenna xor ma ahan, hawadeenna xor ma ahan, maxaa la yiraahdaa dadkeena Soomaaliyeed meel walbaa lagu dilayaa. Dadkii gudaha joogay hal maalin ayaa waxaa xusid mudan qaraxii 14-kii Oktoobar in 2,000 qof Soomaaliyeed ay dhinteen, cid iswarsatay iyo maxaa la yiraahdaa cid maxaa la yiraahdaa oo su-aal iska weydiinaysa ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay aniga mas-uuliyad darro weyn inay waddanka ka jirto, hababka loo agaasimayo iyo waxyaabahan hadda socdo waa wax iska koobi ah oo dadkii madaxdii hore waddanka soo martay laga soo koobiyey, gaar ahaan xilligii kacaanka. Wax hadda socdana waa intaas. Waxaan codso lahaa ama dadka Soomaaliyeed ku boorin lahaa jiilka hadda soo socda inay u fakaraan si ka duwan sidii hore aynan noqon annaga wixii shalay naloo meeriyey, dadkii karaaniyaasha ahaa, dadkii gumaystihii u shaqaynayay, dadkii uu isagu soo tababartay oo maxaa la yiraahdaa dowladnimada qaarkoodii gacanta loo geliyey, markii oo ayaga ay iscuneen dhexdoodna burburkiina qabsaday, haddana jiilkii labaad dadkii maxaa la yiraahdaa gumaystihii soo tababaray maanta haddana inay si uun saameyn ugu leeyihiin dadka Soomaaliyeed, ay dowladnimada ka dhex muuqdaan, ay dhaqankii ka dhex muuqdaan, ay bulshada ka dhex muuqdaan, in si uun dadka Soomaaliyeed isku warsadaan. Waxaan aaminsanahay aniga dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad karti leh, dad awood u leh, dad aad u qariiba oo sabra inay yihiin aaminsanahay. Inay ka gudbayaanna waa iyadan waan huwaa oo insha allahu tacaala anoo ku daraya. Marka anoo soo gabagabeynaya warkeyga, dadka Soomaaliyeed uma baahna maanta dabaaldeg iyo muusig iyo xaflad. Maanta magaalooyin Soomaaliyeed ayaa maxaa la yiraahdaa go-doonsan oo kooxaha argagixisada ay cunaqabateen ku hayaan, caasimadii ayaa canshuur laga qaadayaa, kooxihii ayaa nabadiidka ay ka qaadayaan, goboladii ayaa maxaa la yiraahdaa sii kala qoqobmaya, maxaa la yiraahdaa hadiyadii iyo dadnimadii Soomaaliyeed ayaa sii yaraatay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga aan ku dadaalno inaan dhisanno dowlad institution leh
oo amnigi iyo kala dambeynta ka shaqeysa markaas kadib iyada aan u deyno dadka Soomaaliyeed sidii u jeheen doonto dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba aad baa maasan tahay mudane Cabdidaahir soo dhowo waa ku dhowahay waa u mahadnaqa saaxiibadeedi dhibaatada waxay naga haysataa dalkan marna lama fadhiisanin oo salka in dhulka la dhigo si sax ah looma fikirin dabaaldegan kooda luuliyo dhalinyaradii hore waqtigooda bay soo qaateen maantana halkii la rabay inaan anaga saxno ayaa waxay noqotay in aan ku taagnayn wadada saxda ah haddaan fiirino qodobka toonaad ee dastuurku waxaa jirto qodob ka mid ah wuxuu leeyahay wuxuu ka hadlaya karaamada ay dadka bil-aadanka ay leeyihiin ama shacbiga soomaali ay leeyihiin aan dhaho laakiin haddaan fiirino maalinta kooda luuliyo marka loo dabaaldegayo haddii dadka soomaaliyeed ee cadaalad daro ay haystaan cadaaladda ayna tahay dadkii SYL xilligii ay joogeen haddii uu gumaystaha uu sameyn lahaa cadaalad uu cadaalad fali lahaa waxaa dhici kara inaysan la dagaaleenbo ninkii gumaystaha maantana haddaa fiiriso dalka soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee ummaddan soomaali oo haysta waxay tahay cadaalad daro waay dadkii elitka ahaayeenna waxay diideen inay fadhiistaan ay ka arrinsadaan arrimahan oo cadaaladda ay tahay sababta waxa waaye haddaan cadaalad la helin ama bis aan ku ekaano maanta waa maalinta xorriyadda aan u dabaaldegayno laba haween inaan soo tolano dhar soo tolano inaan soo tolano waxa la yidhaahdo marooyin lasoo tashto lacaga iyo in lagu bixiyo kharashaad haddaa fiirino waxyar dhiba askarta soomaalida ay u dagaaltantay oo dhiiggooda u bixiyeen ayaa maalin walba waxaan ku aragnaa social media iyagoo waxba haysin oo calaacalayaan maanta haddii ay tahay in 1 million ama lacaga intaas la-eg aan ku dabaal degayno waxay ahayd inaan siino ummadda dhalinyarada askarta dhiiggooda u horay oo difaacayaan dalkan tusaale yar haddaa ku siiyo madaxweynihii tanzania ninka la yidhaahdo john magafuli wuxuu mamnuucay damaashaadka lacagaha ay dowladda ku bixinaysa dhan ayuu mamnuucay markuu xilka u qabtay wuxuu yidhi ummaddeena way baahan tahay ma awoodi karno in aan ku sameyno lacago oo damaashaad aan ku dhigano iyadoo dad baahan ay joogaan waxaa ogtahay maanta magaalada xamar haddaa fiirisid oo maalin dhiba tii dhalinyaradii bajaajleyda ay ku banaanbaxayeen haddaa fiirisid waxaa hooyooyinka oo ciyaalkooda ka maqan yihiin oo hal maalin xataa prime minister ama madaxweyne aan iska wareysan aana u yeerin waalidkan oynayaan maanta haddaa dhahno hooyadaas oo oynayso waddanka maanta wuxuu haysta waxaa u dabaaldegaynaa xorriyada u dabaaldegaynaa ma isleedahay hooyadan inay xorriyad ay haysato iyadoo ciyaalkeeda aysan dowladda meel ku sheegin iyadoo aysan la kulmin madaxweynaha ama prime ministerka uusan waalidkan haween iyo maalin nolol iyo geeri aan ilmahooda meel ku ogeen marka waxaa waa dhibaatada maantana haysato dhalinyartii s y l way soo dadaaleen tooda way kasoo baxeen laakiin kuwa maanta elitka noo eh waxay diideen inay fadhiistaan aan iska wareysano cadaaladda dalkan ama cadaalad daradeeda sidee loo wajahayaa tusaale kale haddaa fiirisid maanta dabaaldega oo la sameynaya s y l waxaa arkaysaa qolada xukunka mar walba oo haysato ayaga bis ayaa isku koobaan dadkii kale oo siyaasadda sida ama mucaaradka noqdaan ama elitka kale ay noqdaan in albaabaha laga xirto qolada mar walba kursiga ku fadhida iyada bis waxay u maraysaa inay yihiin wadaniinta keli inay yihiin dadkii kale oo elitka ama mucaaradka ahaayeenna in albaabka laga xirto dhibaatada marka waxaan odhan waxay base as ee u tahay waxa waaye cadaalada ayay tahay marka waxay tahay haddii dastuurka uu sheegayo karaamada uu qofka bil-aadanka uu leeyahay ama qofka soomaalida uu leeyahay qodobka tobanaad haddii laisweydiiyo hooyada maanta oo oynayso ama askariga oo ku dhaawacmay maalin dhaweed aan arkin askar badan oo isbitaalaha ku jiraan aan haysanin daryeel ama daruufihi ay u baahnayeen aan la siinin haddana haddaa ka waran kooda luuliya u dabaaldegeyna qarashaad maanta haddaa arit magaalada xamar waxaa lagu wada harqiyay calamo iyo damaashaad iyo sawara ayaa lagu harqiyay xafladaha dhacooyin bluler ayaa la ridaya anagoo joogna dalkan UK magaalada la yiraahda Aberdeen waxaa laga mamnuucay xili ay ahayd waxaan u malaynaa loo dabaaldegay sanad guurada in la yiraahday dowladda Aberdeen ma hayso lacag ma haysato marka waxaan joojinay waxa la yiraahda bluleerka oo la tuuray ayaa la joojiyay marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Faisalow haddaa fiirisid xilligii mongoli ninka la dhahayo kiskan khan ninka la dhahayo oo mongoliga xilligaas waagi hore ay ahayd tin qarnigii 1900 mongoli markuu u qabsaday uzbekistan uu qabsaday dadkii muslimka meesha joogaan wuxuu iskugu keenay mashaajidka ayuu iskugu keenay wuxuu ku yiri
ما أكته نويري هدا دا توسن أهان لهذان إلهي أنيغا نيوكي سلد لهن مرك وحا أغاتا لبكو مانت أنيغا نهيس آسا مسلم أهان أما الصومالي أهان أي نهيس وحا واي دبال دقيدان أن سمين أن مرك هوري وإن أي كهوريس إن أن عدالة أي داتك أمد الصومالي أي هايستان أيتي عدالة نوحي كاتي ماذا ماشا هوري أي كاتي ماذا لبكو نوحي كاتي ماشا هوري أي كاتي دات كان سياسين أو حكم هايستان ما إني نقول in the sarcad ee nagu sameeyaan oo waxa loo dabaaldegaya aniga waxaan waxa isleeyahay sida walaalkay xasan uu sheegay horta xor ma leeyahay waa su'aash ay maash aan rab qof walba oo Soomaaliye ma habis koodu luuli amalaati lixda June kelima ah laakiin mar walba waxay tahay dalka horta xor miyahay dalka Soomaaliya maanta hadaa fiirsid 15 wadan oo kala nooc oo ciidamadood ayaa dalka Soomaaliya maanta jooga marka inaan anaga nafsadan aan been ka sheegno aan dhahno horbaan ahna dabaldegay sameena lacayaan qarsh gareenina waxaan u arkaa xaqiiqda waxay tahay in aan ka fognahay cadaalada aan runta isku sheeg laana war aniga xormanihi horta maxaan u baahanay systemka dowladnimada u baahanay noocay ayay tahay doodeen waxay ahayd halkaas inaan ku jeeynaayo ahad and Sweden 1921 ki way fadhiisan asadallahan u fadhiisan waxay isweediyan dalka Sweden xagee u jiheeyna 1931 ku waad markaas waxay darsadeen nin oo economist ee Oli Rahdo ee Gustav Kassel la dhahay ayaa waxa u darsadeen Jarmalku u direen in ID ay ka soo qaataan laakiin anaga maanta waxay noqotay qofka best maanta joogo ayaa ka go'da xurriyadda iyo dabaaldegga ayay tahay marka waxaan isleeyahay dabaaldeggan waxay tahay maanta kali inay ku ekaato maaha ummada Soomaaliyeed inaa isweediyan ma SYL waqtiga way soo qaateen lixdan iyo koob sanamaanta dafiiran dalka Soomaaliya aan waxa isleedahay inaan koob iyo laba aan u diyaarsanayn inuu dalkan uu istaago ama cadaalad uu helo ama wada saxan dowlad uu helo inuu cadaalad uu ay koob iyo laba ay sandhoweyn aan ka fognahay marka waxaan rabnaa in maskaxdeen ay dib u soo laabato dafiiris ninka la dhahay Yalis Bolsi waa arnay oo ruushka ee madaxweynihii wuxuu ahaa nin oo qamriistu iska ahaa laakiin maalintii uu helay ninka la yiraahdo Putin wuxuu yiri waxaan helay yiri qof aan maanta ku aamin karo ruushka ayaan helay qofku waxa waayay dalkan in la iska wareysto waxay tahay horta systemka aramna nooca u yala ala ku soo celi faysalo aad baan ma soo tahay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan ku sii siqayna mudane xasan ayaa aan ku soo dhaweynaya mudane dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan Soomaalidu inay waligeed gob ahayd yaani gob waxaan ka wada xor ahayd labadii gumeystaha talyaaniga iyo ingiriiska la haystay iyagu fakarkoodu san cadaalaha inuu ahaa un fakarka meesha soo galay laakiin dadka Soomaaliyeed ahaayeen dad xor ah dad badan baa aaminsan dhinaca kale qodobkan wuxuu leeyahay maxaa lagu qeexi karaa bulsho gobonimo haysato xor ah maxayse kaga duwan yihiin kuwa aan horta ahayn halkan markaa waxaan rabaa inaan in yar isdul taago waxaa waddankeena ka jira oo dadku ku anducoodaan 4.5 oo cadow kow ah oo aan Soomaalidu ay ka latii hayso shartniman aan ogoleen dowladnimada iyo calanka iyo horumarka ayaa jira waxaa jira nidaam federaal oo ka dhawaajiseen oo mooroyin qabiil ah waxaa jira aaminsanimo la yiraahdo oo kumanaan iyo kumanaan ah oo Soomaaliya carruurtooda ka bisho aqaladooda ka dhista waxaas la markaas u geyso taladii dadka Soomaaliyeed ay ahayd inay iyaguna aad ku soo xuriyaan aad mar walba la lalinayo oo reer galbeedkuna Soomaalida geysa garaacayaan oo aaminsanimo geysa garaacayso oo igada geysa garaacayso waxaa maxaa loo oran karaa marka bulshada Soomaaliyeed maxaa lagu qeexi karaa qof gob ah ama qof xor ah soo dhawoow walaal waxa weeye horta xornimadu waxa weeye saan sheegay waa wax isku dheelitiran weeye wajiyo badan leh xornimadu waxa weeye dadku in ay aqliyada ay ka madax bannaan yihiin cududa ay ka madax bannaan yihiin haduu Ilaahay idinkeeda leeyahay codkana ay ka madax bannaan yihiin inta marka ay dadku ay ka madax bannaan yihiin markaas waxa la oran karaa dadkan waa madax bannaan laakiin hadii intaasuba aad dad kale u daba fariisaneysid ama ay meel kale laga hagaayo waxa weeye waa waxa weeye xurmadeed weey dadka Soomaalida waa gob weey waa dad gobo weeye waa dad waxa weeye gumeysiga iyo haduu eebo ku idmaayo iyo quurta iyo hoos u dhiga in badan ka dagaalamay weey laakiin hadda maantayto quurti iyo hoos u dhigi iyo waxaas waa lagu faanaaba maanta ito waxaad arkaysaa qofkaas dowlad hebel baa wata waa awl waa laga faari jiray qofkaas qad hebel buu ku hadlaa waa laga faani jiray muxuu ahaayeeto waxyaalihii marka laga faani jiray
oo dadku ay qabko tusi jiray inay ka sareeyeen hadda maanta waxay noo noqotay caadi bay noo noqotay wixii cawaanimo ahaa caadi bay noo noqotay waxa weeye marka dadka soomaalida ah in badan horta dad badan oo waxaa jira arun waxaan dhahay haliyeeyada hagran baan dhahaa dad badan oo halgamaya jira oo sidii waagii hore loo halgami jiray haddana uu halgamaya laakiin waxaa laga yaabaa kuwaasi in ay daadka qaadeen oo ay ka awood bateen waxa jira iyo waaqiciga iyo waayaha waxa weeye marka ummaddan soomaaliyeed waa ummad la isugu tagay waa ummad dhulkeeda iyo muxuu ahaayee ta taariikh fog leh oo guuna dhulkeeda uu qani yahay waxyaalaha ugu badan loola dirirayo oo muxuu ayeeto waxa weeye waa geographically meesha aan degannahay iyo dad ahaan dadka aan nahay markaasi muxuu ayeeto ay mar walbaba ay arintaasi qulqulad baana lagu abuuray dhib baana lagu abuuray marka dadku waxay wax uga baxaan marka dhibkaasoo kale dadku uu ku dhaco siduu saaxiibkee sheegay waa inay dadku ay fariistaan waa in uu jiraa maqoorad kulmiya caqligeenna cududeenna iyo coodkeenna haddii taa la helo waxaa imaanaysa marka walaalow in la noodi kari waayo in la yiraahdo war dadkaas laiska dhaafo in nolosheenna ay caadi kusoo laabato inaynu kheyraadkeenna ay lasoo baxno inaynu khayrkeen aan wax la qaybsanno laakiin inta walaalle inta dhaqankan hadda aanu ku jirno aynu u damaashaadayno waxa weeye walaal meelna gaara ay mayno waxaan leeyahay marka arrintaasi marka yay u taallaa marka waxay u taallaa ma aha marka kuwa xukunka haysta oo celcelis marka da'dooda la fiirisho lixdanka iyo waxa ka sarreeya ma aha waxay u taallaa waxa weeye waa jiilkan dambe ee cusub ee dhallinyarada ah anugu aan isleeyahay 75% waxa ay ka yaryihiin da'da 30 ayay u taallaa sidii ay u jihayn lahaayeen dalkan waxa weeye dalkan cid walba maantayto cid walba anugu soomaaliya hadda waadan ka imid waxa weeye waa meel ay kulmisay cid kasta qof walba dadkii adduunka jooga dhan baa ku tashanaya marka waxa weeye in lais weydiiye weye su-aashaas war maxaana laga rabaa war maxaa meeshaan hadda aan waxbaba oolinba maxaa qof walbaba uu maaragtay ugu soo hanqaltaagaya su-aashaas in lais weydiiye su-aasha kaloo laisweydiinayna waxa weeye arrintan sheegan kusoo celcelinaya maxay ahaayeen himilooyinkii hadafyadii halgamayaashii maxay ahaayeen waxay ahaayeen inaan ku xorowno inaan dhaqaale ahaan u xorowno inaan militari ahaan u xorowno inaan dad ahaan u xorowno iyo midda ugu dambeysan kusoo koobay waxa weeye inaan taariikh ahaan iyo sooyaal ahaan u xorowno waxa weeye sooyaalkeenna iyo taariikhdeennu waa inaan caruurteenna aanu barnaa sooyaalkeennu wax badan waxa weeye dad doolahaa noo qoray wax badan oo qaladaha ku jira marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye weli maynaan dhiman waa nool nahay waqtiguna ma dhammaan oo waxa weeye dadkan waa jirayaan laakiin waa inaanu u noolaanaa sidii dad jiri kara inaan u noolaano aad baad umaadsan tahay mudane gudoomiye shaam qoryoley maxaa lagu qeexi karayaa bulsho goobonimo haysata ama xora maxayse kaga duwan yihiin dadka aan xorta ahayn soo dhawow markaan toos u galo bulsho oo xornimo haysata waxaa lagu fahmi karaa dad haysta nidaam ayagu ay samaysteen ay ayagu isku xukumaan dhaqaale ay iyagu leeyihiin iyo qaabka ay ku soo saaraan awood ay isaga difaacaan waxyaabaha bannaanka kaga imaada oo hadday noqoto xuduudaha iyo gudahaba ayaa horta la dhihi karaa bulsho ama ummad ama dowlad xornimo haysata sidaas ayay tahay ayaa la dhihi karaa waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dadka aan xornimada haysanayn waxaa ka mid ah tusaale soomaaliya maanta waxaan ku sheegaynaa inay xornimo haysato laakiin waxaan aaminsannahay dhammaanteen isku raacnay in soomaaliya maanta cillado badan ay haystaan kulley aniga hadda xornimo ma haystaan afkayga ma soo qabanayo laakiin waxaad saansaanta iyo qaabka ay wax u socdaan markaad ifafaala ka bixisid ayaa waxay ka mid tahay soomaaliya maanta xuduudaheeda ma ayadaa xukunta waddanka waxaa jooga ciidan aan ka yareen 30,000 Ethiopian ah oo xitaa AMISOM aanan ka tirsanayn waddanka waxaa jooga ciidamo reer galbeed ah Mareykan, Jarmal, Talyaan, cid walba leh oo Muqdisho dhammaantoodna waxay leeyihiin 2 qodob waa burcad badeed iyo argagixiso la dagaalam dowlad kasta oo imaata waxbaa laga siidaa
waxay noqotay mashaariic Soomaaliya lagu fushado. Dadka Soomaaliyeed maanta boqolkiiba soddon way tahriibayaan, kii badaha gala, kii waddamada Afrika sii gala, kuwa South Africa lagu laaya, kuwa Talyaaniga ilaa maxaa la yiraahdaa Maraykanka iyo Canada usii hayaamaya waay. Marka waxaa ii muuqata dadyooga Soomaaliyeed ee kala duwan ee maanta aan ku taamayna inay xurnimo haystaan oo ay ka mid tahay Jabuutiya oo ay ka mid tahay dadka hadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee sabanka ah oo koonfur iyo waqooyi marka la isku dara ah ayaa waxaan naga yeeryeebsaraya maanta dadka yar ama aan iraahdo gobolka Soomaalida NFD degan ayaa maanta waxyaaba qaar ay ku hadlayaan siyaasiyiintooda qaar ayaad dayalsan kartaa oo dhihi kartaa war muxuu ahaa ninka ama Soomaaliya ma la soo adeegsaday habka uu u shaqeynayo. Waxaad ka arki kartaa Soomaalida degan Soomaali galbeed ee maanta aad ka dareemi kartid dhibaatooyinka iyo wax ay ku sugan yihiin iyo waxay aaminsan yihiin. Marka aan aniga ka quursaday ayaa waxay tahay qof Soomaali ah oo Itoobiyaanimo ku faanaya markaan arkay ayaa waxaan isiri Soomaaliya xornimo uma soo dhawaa. Maanta kilinkaas shanaad meesha lagu magacaabay dhulalkii ugu waaweynaa ee Soomaaliyeed sida Diradhab oo kale, sida maxaa la yiraahdaa Harar qaybo ka mid ah, Nageyle waa la iska ilaaday, Mooyaale dagaal xunaa ka socda, goboladan kale ha sheegin warkooda. Koonfurta Soomaaliya waan aragnaa maanta ciidamada kusoo hayaamaya oo nooc walba leh. Marka aniga iima muuqato wax aan ku kala qeexo bulsho Soomaaliyeed ee xurnimo haysata iyo kuwa Soomaaliyeed ee aan xurnimada haysanin, wax aan ku tilmaami karo horta ma lahan. Laakiin waxaan warkeyga kusoo koobayaa Soomaaliya inay hindhaheeda furto, gacmaheeda iyo maskaxdeeda isu keento, ay marka hore dhexdeeda ay heshiiso oo is-aaminto maamuladan qabiilka ku dhisan iyo ragga maamulayo in si un loogu takhalluso oo si silmi ah oo caqli ku dhisanaa jiilka hadda jooga ayaan la hadlayaa. Ragga kale ee duqoobay oo taariikhaha beenta aan noo qoray ama kuwii qoray ayaga noo sii faafinaya, waxaan ayagana dhihi lahaa war naga jooga, Ilaahiina ka baqa, dadka Soomaaliyeed maanta ma joogaan meeshii lagu sii dhumin lahaa adduunyaday galeen. Maxaa la yiraahdaa waxay arkeen wax xornimada ay tahay, waxa daljaceylku uu yahay. Marka qofka Soomaaliyeed ee South Africa jooga, qof Afrikaana uu asagaba dhibaato ku jiro uu carada u qabsado uu leeyahay waddankayga, qofka Soomaaliyeed wuxuu dareemaa marka in maxaa la yiraahdaa wax aan loo qaateen uu dareemaa marka oo aan la dhihi karin rumaantii, oo qofka Soomaaliyeed oo gobnimadiisa aan ognahay uusan qaadi karin. Marka aniga kulley dadka Soomaaliyeed maanta maalin weynay u tahay inay dib isugu laabtaan, ay kaliya taariikho iyo waxaas aysan noqonin, aan awoodeenay maskaxdeenna isugu geyno sidii aan ugu baxi lahayn marxaladan, marxaladii ee awoowayaasheenna SYL iyo XBE kasii horreeyey ayagaba ay ku fikirayeen inaan middaas mid lamid ah ama mid kasii fiican aan la imaano. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenni ayaan ku jirnaa hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan kusoo afmeeri doonaa su-aashaan ugu dambaysa. Mudane Cabdidaahir, kusoo dhawow bulsho xor ah ama goba iyo bulsho aan xorriyad haysan, faraqa u dhexeeya, soo dhawow. Faysal, waa mahadsan tahay. Waxaa horta xor laga yahay ama qofka bini'aadamka xor u kiya waa maskaxda waay. Ma aha physically maanta, hadda anaga Soomaali ahaanteen inaa maanta inta ka baxo aan xamar tagi kara aan soo bixi karo ma aha inaan xor aan ahay, laakiin qofka bini'aadamka wuxuu xor u kiya waa maskaxda waay. Haddaan kuu soo qaato, waxaa jira nin oo la yiraahdo Kurt Wilson oo xilligii dadka Maraykanka oo slaveriga wuxuu qoray buug, qoray 1931, wuxuu yiri markuu la hadlaa dadka Maraykanka, wuxuu yiri waa inaa haddaa rabtaa inaa fakhriga ka baxdaan, waxaa la rabaa sidaa u fikiraysa inaa wax ka bedeshaan waay. Anaga maanta Soomaali ahaan waxaan isku haysanaa inaan xor nahnay oo waa dhaqaaqi karnaa, waa adeegan karnaa, waa socon karnaa, meel walbaan tagi karnaa, laakiin baag maskaxdeeni xor ma lihi. Waxaana keenaya waxa waaye inaan xor ahayn 30 sano dalkan maanta meesha uu joogo waxay u egtahay inaan waxba laga baran 30 sano ah hadda burburka aan ku jirno, inaan waxba aan ka baranin nidaamka dowladnimada aan rabno sidaa u dhisan lahaynay, iyo taariikhda oo 30 sano u dambeysay dalka
inaa wax laga barto waaban oo waxay u eegtahay in dadka soomaalida ama qof walba oo xukunka uu qabto inuu halkaas uu ka indhatiran yahay ayaa isleedahay. Marka ani ahaanta waxaan isleeyahay dadkii qurbaha ka tegay oo maanta dowladda ku jiraana waxay u egyihiinbo in meelahii ay ka tageen aysan waxba ka baran ayay u eegtahay. Waxaa jirta maamaha English oo dhahaysa qofka waxaa ka dhig brainwash ku samey, haddii xataa iska sii daa, haddii uu kursi waayo xataa wuxuu salka la cariirsanayaa boos u la cariirsanayaa. That means ninkan brainwash waa sii daysay, haddii xataa uu kursi waayo isaga kursi la imaanayo. Marka waxaa anaga waxaa isleenaa dadkii ama dhalinyarada hadda jaamacadaha qurbaha ka baxeen oo la rabo dalkaas inay toosiyaan, qof walba oo qurbaha jaamacadda ugu bax markuu dalka taga hamigiis dhan waxay tahay inuu u shaqo tago NGO ama UN inuu u shaqo tago. Kuwii dalka joogana ay jaamacadaha oo dhameeyaana markay jaamacadda ay dhameynaya tiisaskood ay xareynayaana kulligood waxay soo wada xirtaan suudad iyo taay oo ku dhigayna soo xirtaan. Anaga markaan jaamacadda dhameynaynay oo tiisaskeen xareynaynay weligay suud ma xiran. Marka halkaas waxay ku tusaysaa levelku maanta dalka uu maraa inaa sidaas ay horumar tahay. Marka waxaan hilmaamnay si sax inaan u fikirna ayaan hilmaamnay. Adam Smith wuxuu leeyahay 1776 wuxuu ku yiri waxaan u baahna dhalinyaro oo madaxa ay ka wataan shahaado ka wataan, ma rabna dhalinyaro oo waraaq wataan. Marka waxay u eegtahay kuwii dalka ka tegay oo qurbaha ka tegay oo dalka tegay iyo kuwa dalka tegay halkii la rabay inay isbahaysan lahaayeen ay u fikiri lahaayeen dalka dhibaatada haysta inay ka samata bixin lahaayeen waxay u eegtay iyagana inay kala fog yihiin ayay u eegtahay. Marka annaga waxaan isleeyahay xormanihi ma dhihi karnana waxaan ahnay dad oo xor ahna ma dhihi karno. Marka waxaan u dhaxaynaa in between aan u dhaxaynaa. Marka ma aha qofka bil-aadanka dhaqdhaqaaqa aad samaynays inaa aad ku tahay. Marka ilaa ay bulshadan ay iska bedelaan aniga waxaan isleeyahay ilaahay qoom ma bedelo ilaa ayaga isbedelaan mooyaane. Marka waxaa loo baahan waxaa waa sidaan maanta u fikireyna maaha keli in aan 1 July iyo 26 keli aan sameyno maaha. Waxay tahay dalkan meesha uu ku jiro waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed ama kuwa elite-ka siyaasadda sheeganayaan in dood laga keena ayay ka mid tahay, inay doodaan ay ka mid tahay, waa in bulshada ay doodi karaan, ay hadli karaan, ayna ka fikiri karaan mustaqbalka dalkan siduu yahay. Dhibaatadan haysta waxay tahay annaga ma fiirino mustaqbalka dheer, ma fiirino nolosheena waxay isleedahay waxayba ku eg tahay maanta bise ayay ku eg tahay, laakiin waa inaan mustaqbalka fiirinaa. Dalkan xaaladii sida uu ku socdo waxay tahay halis ayuu ku jiraa. Mar walbana waxaa lagu soo saarayaa jiil kale oo siyaasadda soo koraan aan iyagana fikir iyo talo aan midna aan lahayn. Marka cabsida marka waxay tahay ma ogno dhibaatada haysa waxaa waaye dadna waxaa waaye waxay ka fikiraan long timeka, ayay ka fikiraan sida dadka hadda ama ciidamada ama ajaaniibta oo lacagtana siinayaan siday u fikirayaan qof oo maanta Soomaali oo ogna ma jirto. Marka annaga waxaan kusoo ekaano waxay tahay damaashaad iyo xafladay tahay iyo in aan bisla isku imaado oo la sheekeys af Soomaali ama si kale ma jirto. Waxaa fiirisaa Benjamin Franklin markay Ingiriis ay la dagaalayeen 10 sano guriga isku soo xiray ayaga dhalinyarada before intaysan Ingiriiska iska kicinin founding fatherka Mareykanka 10 sano meel isku soo xireen wax akhrisay ku jireen. That means waxaa waa capacity siday u fikirayaan marka hore inay wax ka bedelaan ayay u diyaar garoobeen. Anaga marka siyaasiyiinteen waxaa waa fadhi ku dir waay, advisoradoodan waxaa waa fadhi ku dir waay. Marka cycle-kan wareega way adag tahay, xorna manihi, xorna waana ma dhihi karay. Marka waxaan taagannahay cycle-kan oo roundabout-ka aan exit lahayn ayaan ku dhex jirnaa. Aad baad umaadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena gaarka ah aynu maanta kaga hadlaynay maalmaha xorriyadda ama gobonimada, gaar ahaan 1 July. Akhyaarta, waxaan idin leenahay dhammaantiin guuleysta, waxaan idin leenahay gobonimo iyo guul ayaan idin wada rajaynaynaa meela joogtaanba. Afan. Oh, my son, thank you.